wanaagsan halkan waa idaacadda kulmiye ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Diyaarada dagaal oo maanta mar kale duqeyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku go'doonsan duleedka degmada Mahadaay ee shabeelada dhexe. Taliska ciidanka Danab oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin shacabka ku dhaqan gobolka Jubada Hoose u basaasa Al-Shabaab. Ciidamada New Police oo la sheegay inay kufsi iyo dil kula kaceen dad ka soo jeeda gobolka Galgaduud. Ciidamada ka tirsan militariga Itoobiya oo hadda dagaal ku dhex maraya magaalada Feerfeer ee xadka Soomaaliya Itoobiya. Tahriibayaal Soomaali ah oo ku xayiran jasiirad ku taala dalka Griiga. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Jubada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Yahuud oo dad shacab ah ku dilay daanta galbeed ee Falastiin. Iyo dagaal maalintii labaad ka socda xadka kala qaybiya wadamada Azerbaijan iyo Armenia. KNN Markale duhur wanaagsan waa 4 taariikhdan waxay ku beegan tahay 20ka bisha 9aad ee September sanad 2023 warkeena duhur waxaa soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxaana wada jir u akhrinaya Maxamed Ayaan leeyahay anigoo Ifraah Ahmed Hussein ay ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena diyaarada dagaal ayaa maanta markale duqeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ku go'doonsan duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe sida warbixintan inoo faahfaahinay wariyaheena Axmed Dirir Nuur xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhawaad muddo 7 maalina waxay ku go'doonsan yihiin dhulka eemahooda oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe militariga Soomaaliya ciidamada deegaanka ee Maawisleeda iyo diyaaradaha dagaalka ee taageeraya dowladda Soomaaliya ayaa hareereeyay boqolaal shabaab ah oo ku dhumaalaysanaya keymaha hoodka ee deegaanka ciidciidka Jimbilow oo u dhexeeya Cali Fooldheere iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa barqanimadii maanta dhowr gantaal waxay ku dhufteen halka ay ku dhumaalaysanayaan Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Maawisleeda ee hoggaaminaya dagaalkan ayaa isagoo ku sugan jiida hore dagaalka waxaan wax ka weydiinay khasaaraha gantaalada lala beegsaday ururka Al-Shabaab. Halka khawaarijta kula dagaalamayno anigoo ka mid ah ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Maawisleeda iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo nakaabaya waa deegaanada Hirshabeelo kaas ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe inta u dhaxayda magaalada Mahadaay iyo deegaanka Cali Yiraahdo Cali Fooldheere dhul hoyda oo u dhaxaya qeynaha oo la yiraahdo ciidanka Jeenbilow halkaas ayay ku jiraan. Halkaas baan lagula dagaalamayaa maalintii afaraad ay maanta tahay oo ay ka socdaan dagaalo iyo duqeymo isdaba jooga. Deegaanka halka ay hawdka waa meel hawda, meesha ay ku jiraan nimankaas adag ah waa dalan beereed hawd ku dhex yaalla oo keyn ah. Halka ciidanka Jeenbilow la yiraahdo waa dhul keyn ah oo lama galay ah, jug keyn ah oo xirxir ah, iyadoo haddana meeshii ay jug tahay oo hawd ay tahay dhulka hoostiisa way godad ka sii qoteen. Weedkii difaacay ayay ka sameysteen oo goli dhulka hoostiisa halkaas oo ay markii ciidamada deegaanku iyo kuwa militariguba ay hawdkaas ay galaan keliya madaxa ay ka keenaan iyo qoraga foodiisa oo waana lagu hareereysay oo meel ay uga bixi karaan ma lahan. Nimanku dhawaad 500 waa nimanka meesha ku jira, kolley dhimashay dhaawac waa qabaan, laakiin cadow fara badan ay weli nool oo ku jira iyo kuwa dhaawacay ah oo xaraarug ah. Duqeymo habeen walba waa ay dhacaan, marka maalintiina waa idacan oo saaka hadda hal gintaal baa lagu riday, sidoo kale xalay laba gintaal baa lagu tuuray oo diyaaradu ay ku rideen. Ciidamada deegaankuna iyo kuwa militariguna saacad walbayba ku garaacayaan hogeyayaasha oo ay la dul joogaan. Marka waana ay dabi doonaan ilaahay ciidankiis, haddana waa ay jaban yihiin oo waa niman raashinna u imaanaynin iyo meel ay ka cabaan aan haysan, dib aan qaacsa karin, godka aan ka soo bixi karno, banaanka ugu soo saxaroon karin oo diyaaraday dul joogaan. Al-Shabaab waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe keliya kaga furan dagaalo dhowr jiha ah, gaar ahaan bariga gobolkaas. Maalmihii la soo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay isku sii ballaarinayeen dhul ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Mahadaay iyo aageeda. Hareeraha jiinka webiga ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isku fidiyeen. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa gulufkii ugu xoogganaa ee dagaal ee lagu qaado, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maalinba maalinta ka dambeysa ay u suurtagelayso in deegaano hor leh oo ka mid ah gudaha dalka laga saaro kooxdan.